mise in ay qalbiga si xanuujiyaan weeye haday hadlaan oo markaysay runta ay u sheegan hawiye iyo odayaashooda oo yiri xasaanadda laga qaado su'aashaas ayaa ino taala dugdug aadno ku salaamay adiga iyo Soomaalida waadir salaam waan rabay inaan inta ku saaidiyo horta yaa shir jiraad lagu amraa inay qabtaan yaanu ka amraa waa wadanka waa loo simayahay adiga waxaa laga soo doortay deegaankaagi anu waxaa laygu soo doortay deegaankaygi wadanka laaji kama yihi dawladda waa u wada simanahay sharciga waa u wada simanahay ummadda aniga ay soo dooratay dareenkooda ayaa meeshan ku fadhiya hadii adiga waxaad rabto leh aniga aan ku sameynaa aniga waxba ma yihi bardanka baadaa iska leh aniga adiga ma shaqaalo ku ahay oo macnaha adiga marka rabtay arinayso marka aniga waxaan dhihi lahaa ama fikir aan ku biiran lahaa sama Soomaalida dhamaan aan u sheegaa inta ogol Soomaalinimada ama rabaan in wadankan horumar uu sameeyo 34 sano wadankan yaa rigaadiyay meesha maanta fadhiya dhigay waa dadka saa uu hadlaayo marka shalay nin hiliwaana intuu meel soo istaagay nin asaga oo macnaha madaxweynaha 77 hiliwaan ninkii soo hulay oo mas'uuliyad dhan haayo intuu u gafay afligaadeeyay hal dhin oo habiyo ambaareynayo waa luwaay ninka muxuu ahaa dhulka ma ku soo baxay soo dad ma dhalin soo mas'uuliyad ma hayo soo shacab ma weheliyo marka hal nin oo raalligelin ka bixiyey ama qof loo adaabay anka hata aadamadooda kama hadlin meesha horta wax ka soo hadlaabeen marka maanta wax allaale wixii la yiraahdo waayo tii abdaasiis haddii markii laga hadli lahaa maanta kuwan lama dhahayn sida marka aniga waxaan qabaa difaaci hore hadii la soo jabiyo tanna wax faa'iido u keenayo ma lahan marka intay shir jiraa'id qabtaan oo ayagu wixii la yiraahdo loo yeeriyo ay dhahana wallaahi oo billaahi oo talaahi waxay noqonaysaa sharaftoo dhan waa dhacday sharafii way baxday marka waxaa habboon sida ay u hadleen oo waxaa la qabay wiil yar oo shalay xamar uu ka hadlayay hadalkooda la qabay hadalkooda ha ku adkaystaan shir jiraa'idna yay qabanin hadday ku fursan weyso tiket ha goostaan waa baasaboor ay wada haysaan tiket ha goostaan maya intay isu bahaan oo baydhabo tagaan shir jiraa'id ha qabsadaan marka intaasaan dhihi lahaa dowlad hadda meeshan la sheegi karo oo meesha oo lagu haysa la dhihi karo ma lahan haddii dowlad lahaan laheeday waayo system dowladeed baa dadkan lagu la hadli lahaa aniga sharcigu wuxuu ii ogol yahay inaan muujiyo dareenkaygii inaan muujiyo inaan mudaharaadi karo waa lagu qancin karaa laakiin maanta aniga maxkamad ku geysina dembi beenbeenaan kaasoo oga saanaan ku yeela wallaahi inaanaan dagaalku bilaawdo weligiis inuusan degi doonin haddii hal nin oo maanta oo beelahaas oo shalay oo taageeray dareenka dadkoodii deegaankooda taageeray haddii maanta qof laga dhibaatay wallaahi dagaalkaas inuusan weligiis istaagi doonin kuwa jikada ugu jirana ayagana waxa waaye ma sugi doonaan laakiin waxaan dhihi lahaa maanta meesha saas lagu leeyahay waa xamar shalay fursadaasi yaa bixiyey raxaweenaa bixisay fursadda maanta oo in oo xamar dhacdeeda nin raaweyn looga agjubliyo ama nin oo macnaha xasan sheekh maamud hadda uu intuu guriga isku soo xero uu dhihi karo xasan dowladdiisu waa dhacday in loo hinjimaado asaga awooddiisu uu arki waayey awooddiisu uu arki waayey marka aniga waxaan qabaa maanta waxay meesha ka dhacaysa waa xamar beri baydho waa laga dhihi doonaa baydhoba gudaheeda habiisaas ugu booteen doonaa xamar inta la jooga la difaaco kuwa xamar ha loo gurmadoona ayaga gurmado baahan ciidamada meeshaan lagu hahaayo guri lagama dhowaayo oo qabri lama garaaye wax loo tababaray waxa waaye ninkii horta ciidamada maxaa loo tababaray dhuurkii raahweyn iyo ninkii raahweyn ninkii kusoo hadgudbo soomaa meesha loogu hadgudbaa loogu gurmado dadkaas in lasoo furtay u baahan yihin ha lasoo furto aniga intaas aan dhihi lahaa su'aalad i weydiinaysaa yaa loo toobad keenaya hawiye odayaashadu waxay yidhahda toobad keenaan haddii kale hala dilo xildhibaanada ma hawiya loo toobad keenaya hawiye diintu haysto horta diin adduunkaba taalla ama rasuul loo soo diray maba haba diinta ay taalla sababta tahay war kii rag fuulay ayaa gurigooda joogo oo 70 jir oo wiil yar oo awoobu u yahay fuulaayo habii diintiisaa qabto waayo kaasuu ka hadli waaye kii haaskiisu guway ka hadli waaye 34 sano dad baad dilaysaa isbaaraad dhiganaysaa boob baad wadaa war haddii la yiraahdo saan soomaalinimo maaha waddada soomaalinimada intaa jirta haddaan ku yiraahdo aad tiraahdo soo toobad keena war diintee waay diinta aan u toobad keena ii sheegba war dareenka aniga oo gurigayga aan kaga hadlay haddaad tiraahdo maya
aniga isbaarideeda taageereysa nidaam xumadeeda sheega maantana waa sheega qof meyd ah ayaa talada loo dhiibay waa meyd socdo fartaada hadday bukuto jirkaaga dhan waa u xanuuna haddaad iska goysana jirkaaga waa caafimaada haddaanaan la iska qabanin goor guurte soomaali dhan way hanuunsan tahay asagaa ku haya hanuunka waa sidii adiga oo dakhtarka ay yidhaahdaan bilcaand markay uur leedahay unuga haddii aloosha ugu dhinto waa in la kala badbaadiya caafimaad ma helayso inta lafahaas uurka ay ugu jiraan xasan soomaali wuxuu ku yahay sidaa oo kale sakiir alool ku dhinti waa haddiinan laiska bixinin soomaali dhan uu jaafaynaa iyagoo oo qof la aaminin lahayn wallahi waddanka idla laga qaadan ani waxaan qaba id loo toobad keenay baa ha la yidhahdo diinta lagu toobad keenay soo yeeriya la yidhahdo kitaab ha lasoo qaato bal ulamadooda ma ahane ulamo kale ha la raadiya hata sababta tahay wax aan ku toobad keenayo oo ii shaqo dembi kaa galay war reerkaaga maan wax ka sheega guri maan kaa haysta xaafadaada maa isbaari dhigtay maa ma ku shaafaystay waxaad igu yeeshay un baan yeelay war waxaan iga daawan baan ku dhahay haddaa iga daan ku dhahay maan toobad keenay haddii la toobad keenaya ninkii oo meedka u sujuuday meedkii kalena u barooranahay meel uu ku toobad keenay lama hayo xasan meedkii oo kenyatigna uu u sujuuday zalaame markuu dhintana asaa barooranahay etoobiyana asagaa ayaa dirgan kusoo dheelay meel walba asagaa odadkiisi yaallaan odadkaas inta loo shido la yidhahdo meel uu ku toobad keenay noo keena soomaali iyo diinta buu u gafeeyey aniga deegaankaygaan difaadee way laakiin ma arkaysa masaarida ay wataan maxay wax uga sheegi la'yihiin oo ma arkaysa macnihi dadka etoobiya ayaan wadanaa dhahay oo iyaga lamidka ah sababta ay ugu hanjabayeen maxay tahay ma ka fiican yihin iyaga aadanow meel yaraa waxaa idinka tusayaa eyga markaad guriga keensato wuu qayliyaa adiga waxaad u haysataa inuu adiga ku difaacayo adiga kuma difaacaya naftiisu u qaylinaya dadweynaha soomaaliyeed haddii habiyahan oo siyaasiyiinta qaylinayeen ay isleeyihiin dantiinay wadaan wallahi inadaan dan idin wadan waxay u qaylinayeen oo imaaraad oo loo soo watay wallaahi oo billaahi tallaahi maanta haddii soomaali dhahdeeda laisaga baho wallahi habiy martiu ku noqonaa marka masar wax loo soo watay waxay tahay haddii xoogaysto soomaalinimada ay xoogaysato wallaahi inaydan shalay sidii oo ii sheeg dameeradooda oo xaarkooda looga amray in ay magaalada ka ilaaliyaan wallaahi meeshay tegaysaa sababta tahay sidii meeshu u tegin id allaale iddii oo ay u arkaan in soomaaliya haddii ay gacansaar la yeeshaan oo soomaali nabad noqon doonto way ka hor imaanayan etoobiya hadday maanta soo dhaqaaqdo soomaalinimay mararka qaarkood haddaad fiiriso etoobiya soomaali inay nabad noqoto dana ugu jirta sababta tahay qarash badan baa kaga baha ilaalinta haduudda laakin hadday soomaali nabad noqoto haduuddaas ilaalinteeda lacag agama qabahayso marka labada daqiiqe ugu dambaysa dad baa waxay dhahayaan macnihii digil awmirifle iyo daarood iyo dir iyo xamar ha uga baxaan hawiye keligeed ha joogaan adiguma waxaad aaminsan tahay hawiye in yacnii keligii xamar looga baxo oo digil iyo mirifle uga guuro mise waxaad aaminsan tahay in siyaasiyiinta iyo xildhibaanadu ay ka baxaan xamar ay tagaan shacabka laakiin ay isku sii hubeeyaan xamar iyo ciidamada digil awmirifle xamarna macnihii lagu dhex dagaalamo hawiye tabartiisii la tuso maxaad aaminsan tahay horta waxaa fiican akhyaarta halayna waa sheegtay muxsin hadalka horta muxsina dhameeyo bilow ila dhammaad intii kale cabdiraxmaan iyo cabdisalaan iyo meeshay dhigeen xamar looga bixi maayo xamar in waxaan rabaa welibi lagu soo qulqulo inta oo maleesiyaade lagu soo qulqulaan rabaa laakiin siyaasiyiin soo maaha siyaasiyiin iyo inta wariye eh habahaan siyaasiyiinna meelaan shirar ha ka qabtaan inta wariyahana barbagaanda ha fidiyaan dhallinyaradana magaalada ha qasaan magaalada ha qasaan sababta tahay war ummaddan waxay garanaysaa hal magaalo in soohin la kala dhigtay ay ka saayeen in magaalo loogu guuro maba ka saayin ba ayaga haddii lagu adkaado waa ay leeyahaan oo kala baro waad ogtihiin hadda ka hor waa loo kala baray aydiidii alimaada waa u kala barneed war ayagoo isdhashay ayaa gartooda kala qaadan waayey markii la weydiiyena arimaadi waa uu sheegay waxaas yidhi annaga habiyaa isku keendin yir ani aydiid afar bilood maxay isku laynaayeen waxay isku laynaayeen sheeg fursad oo soomaalida kala bixisay waay xamar ayaga ma laha xamar idda iskale ilaahayna wuu ogyahay annagana waan ognahay markuu imaanaya abgaal naftiisa meel hebelaan degna saanaan degna wallahi markuu imaanaya waa ognahay sida uu habeenkii ku saxan jiray yaa siiya annagaa siinay sababta tahay haddaad maanta gurigaaga aad ka aragtid beri waxa waaye in gurigaaga lagu geeyo meeqay qaadanaya mudday qaadanaysaa maxaa igu wataa guriga anaa iskale hantaan ku leeyahay
Soomaaliyan ahay, Soomaaliyan u dhashay, meesha raba Soomaali ka degay, sababta Soomaaliyan u dhashay. Marka in laga guuro aan ma qabo, laakiin siyaasi Soomaa, inta siyaasi la ugaarsan lahaa meeshiisa aado, barbagandadiis meesha ku wado. Mid kale waxaan rabay inaan ku daro raali ahow. Sida shalay shalay sheegay Cabdisalaan waa la qaba. Aad baan oo la dhahay sheekadaas. Waana qabay laakiin waqtiga ay saamay waayay oo fursada ay siin waayay. Waxaan qabaa inta oo meesha isugu yimaadeen ama inta baarlamaanka ugu jirto habiyaha ah liisadooda waa lahayaa. Idinka naftiina suufiyiintiina waa garab waa ku siin kartiin intooda inta la qoro macal aamiin jeesowga naftiisa lagu daro Xasan Sheekh Maxamuud lagu daro sababta tahay adduunka lagu daaweynayaa waddan ay aadi karaan malahan sababta tahay waddanku aado waddankaasaa lagu daaweyn sababta nin dambiil uu soo dhaweeyey nin dambiil waddankiisa geesaa la soo daaweyna hadda ka hor waa ogtiin 2017kii Xasan in Mareykan uu imaaday Soomaali bantu ay ku banaan baaday waa ogtiin eebta koraaday laakiin markaas uu qaadi lahaa wallahi muusan qaadin wallahi muusan qaadin laakiin waxaan dhihi lahaa hadda arrinkaasi yaa lagu xarin sababta tahay hadii arrinkan looga aamuso wax kale soo wadaan waxaan dhihi lahaa aduweynaha laga soo xiro waddan ay ogolaan karo male nin dambiila waddan ogolaanaya inuu fiisi siiyo ma jirto 70 qof ama 100 qof haday maan oo wadamada darisna ay u sheegaan faa'iida meesha ku jirta marka wax laga faa'iideysto arrinkaasi aad iyo aad buu maasan yahay jugjug meeshaada joog ayuu ahaa